munaasabadan oo ahayd mid loogu duceynayo Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta oo Jimca ahayd waxa soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe waxana ka soo qayb galay ehelada marxuumka iyo culimaadiin mid ka mid ah mashaaiqdi quraanka uu aqrinaysay wasiirka geeriyooday ayaa ala dambi dhaaf u waydiyay iyo in uu ka waraabiyay jannadii si firdaws ahayd rabbi salli ala al habib muhammad wa ala al ali wa sahbi al kuramay salli ala al habib muhammad نبي ليس لحد تحتويها بودة وانتهاي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل والصحب إنما الله باشي حوش جبريل يا موسى حوش جبريل او ولال وسيركي دستوركي صوماليا يا دنكودا الا اوغبريي ولالكود ان او اقرا كدغو مرتي لا جعل يحي waxayna dhanka kale uga mahadceliyeen kulankan ducada ah qabsoomidiisa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed nabiina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa azwajihi wa ashiratihi wulaadi wa hababi wa rafa'i al-aqdabi walidintee macallimintee mashayikhtee al-aqdabi sheekhana sheekh Ahmed Qabal al-aqdabi sheekhana sheekh Qadir Jilani kale muddi qosul aadam sheekhana sheekh Yusuf Qadir sheekhana sheekh Ahmed Qabal al-aqdabi intaan dhashay intii sida shay alaak thawaab intii soo akhrisay amin fidaa min anaar ya ila fidoog ilaahay naarta ugu xureeyo amin roonka intee laagu naxariisto amin waxa dheerada anaga aan sheegi karno malahan waxa la wixii dhilay bo sheekh ayri magaalada xamreed markaa iimaanna waxaan ugu iimaannin asaga ehelkiisa uma doonay inay yihiin aragne walaashan qadiijo na walaashan mutul sheekh Axmed Gabalana وانا نلطي الهي معنا جزاها كسيو وانا قبل الشيخ انه وي انت اسم وحينا وحنقول ايجنا طيب السلام عليكم انا لله وانا اله راجعون ولكن عبد الرحمن حوش جبريل الله سافر نقصيو وها نين انك قال انه وقه روتينا صومالي ودن قالك وقه الهي وحنو الرجين انه قبر قيسين الله واسعيو walaashay batoolana waxaan leeyahay ilaahay khayr ka siiyo quraankaani fidoogaani wa akhris walaalkeed haddii jazaakallahu khayran ilaahay waxaan ka baryeynaa in ninkaas waxa waay maantay qabri ku jiraa ilaahay oo qabrigiisa waasiciyo jannatul firdaws aan geeyo waxa waay nin wuxuu ahaa umadu isku keentay umadana jacayshahay anagu markaan nimid meesha la yiraahdo dubai abdurrahman dadkii ugu dhawaa saxaabtiisa horena dhanaayda ka tagnaa eheladiisi walaalihiis walaalihiis oo ka kala yimid adduunka dacaladiisa oo garab ka taagnaa cabdiraxmaan waa nin ilaahay jeclaa waxaad u malaysaa inuu macasalaameynay dadkii walaalihiisa saxaabtiisa ahaa ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firdaws idinkana quraanka iyo fadoog akhrisan ilaahay khayr ka siiyo ilaahay khayrna ka siiyo ilaahay saanta soo qaadeen saantina uu qaad la ka dhigo aad iyo aad u mahadsantiin oo yaalo een aad u mahadsantihiin quraanka aad ku akhriseen een walaalkeen Cabdiraxmaan Xoosh een xirta een Sheekh Axmed Gaballe een waxaan aad ugu mahadsanaynaa een sidii sharafta la ino soo dhaweeyeen walaashan Batuula Sheekh Axmed Gaballe iyo quraanka uu akhriyay Ilaahay markan asagana een duca ugu dhigo dambi dhaaf ugu dhigo een jannat firdowsna xaqiiyo wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa isbuuc ka hor ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubai ee isku taga Imaaraadka Carabta kadib markii uu ku soo booday xanuun degdeg ah siyaasad ahaan dadkii la soo shaqeeyay wasiir Xoosh waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa shakhsi howlkar ah oo in badan door muuqda ka soo ciyaaray dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo in ay mar kale la soo noqoto Soomaaliya nidaamkeedii dawladnimo محمود عبد الناصر صوفي سنة تلفزيون كاستار مقدشو